السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه سلامة دمان ولا لح الصوماليات ما البا جوكتان وحن إذن كده بقينا يا وركي وقدم بيجي يه مال مهان حاجيك اسكم مشغول سنة اسكم مشغول سنة بريهان أنا على أشكال إهستي رال إيجا نغضا انتان إذن كم تصود داهي soo dhawaada waxaan idin ka daba geynayaa wararkii ugu dambeeyay. Ciwaanka waa fiirin kartaan programka waxa uu ku saabsan yahay maalmahan ugaarsiga lagu haayo, ugaarsi joogtada ah oo lagu haayo beelaha abgaal oo aad aragtaan. Soo dhawaada programka hala share gareeyo, programka hala share gareeyo, intaas unbaa waajibkiina ah. Waa haddaad u baahan tihiin akhbaar iyo xog, waxaan ka hadlaynaa dhankaas iyo galmudug dagaaladii baryahan u dhexeeyay shaagi oo salaama walaalkay soo dhawo shaagi dagaaladii u dhexeeyay beesha dagaalkii la sheegay inuu u dhexeeyo dir surre iyo reene macaale oo kaasi uu ahaa dagaal wax kama jiraan ah oo u dhexeeyay dagaalkaas sacad iyo majarteen qeyb oo budland ka mid ah. Budland sidaad la socotaan waa laba maamul iska ma warhayaan xiriirka aan la sameynay garoowe kama warhayaan xiriirkii dagaaladii ay qaadeen beelaha majarteen oo degan qaybta gaalkacyo iyo garacad beesha siday wax u dhaceen iyo waxaa idinka daba geynayaa. Koley barobagandada waa lagu kala fiican yahay, dad baa ku faanay, waxaan dilnay, waxaan baabi'inay, meel baa qabsannay. Marka history markii la fiiriyo history-ga dib marka loogu noqdo, weligeed Budland kama guuleysan galmudug. Galmudugtan la ii sheegayo beesha sacad uunbaa ka dagaalantee beelaha kale, nin walba meeshiisa u xiran, nin walba isagaa difaaciisa iyo iskiis iyo dadkiisa ishaayo. Dadka waa inaysan isku qaldin galmudug marka la dhaho inaysan habar gidro dhan ee u fiirin, because nimba nimba ishayaan. Sacad weligiis la shan kun oo sano, 1500 sano ayuu meeshaan isku hayaan majarteen, weligoodna liban iyo guul kamay keenin. Historiga waa ku noqon kartaan waxaad la socotaan gaalkacyo, hadday noqoto nimankii xoreeyey gaalkacyo qabtay majarteen soo dejiyey inay yihiin mareexaan. Taasi mid aan oo caddaynteeda iyo markhaatideeda lahaya waaye. Waxyaabaha uga gaabsaday inaan dagaalo uga hadlana waa midaas. Midda kale inaan ka hadlo waa beesha abgaal xasuuqa ku socdo, dhibaatada ku socoto yaa ka dambeeyo. Maalin walba waxaad arkaysaan shabaab baa soo weerartay Jowhar, shabaab baa Balcad weerartay, yay yihiin nimanka weeraraayo. Aawayse odayaashii abgaal ama madaxweyneyaal hore ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan xildhibaan ha ahaadaan, aaway raggii u taagnaa in ay deegaamadooda inay wax u qabtaan, dadka inay caawiyaan. Aaway waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinta ka socoto Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa ugu dambeeyey beesha murusade oo qeeladhaantooda aad maqlaysaan. Horey waxaad u maqasheen beesha Saleemaan, waxaad maqasheen beeshii Mareexaan, waxaad maqasheen dir aad maqlayseen maalla weyd oo lahaa odayaashii matalayay beesha direed. Waa annaga
annagaa weligeen wax sheegi jirnay odayaal diro budlaan laga keenay ayaa wataan waxaad aragteen dadaa waxay leeyihiin wacaysle waa dad tiro badan wacaysle 0.5 maxaa ugu tilmaamtaa wacaysle sababtan 0.5 u leeyahay wacaysle waxay noqdeen looma ooyaan galmudugaan ku jirnaa ay ku leeyihiin xaqooda ma raadsanayaan awood waxay u leeyihiin inay dhulka kala bar galmudug ay goostaan ayay awood u leeyihiin laakiin maantay ma u jeedno nin wacaysle ah oo dhahayo waxaan saana u baahannahay haddaan loo yeelaynin annaga waa ka baxnay galmudug marka ma waan la dhihi karin ayagana dadka xoogga lagu maquuninayo waaye wacaysle wacaysle dadka xoogga lagu maquuninayo waaye ma waanan dhihi karin because haddaysan jirin maanta odayaal u istaagayo xaqa wacaysle uu ku leeyahay galmudug waa qabiilka koowaad hadduusan ahayn waa qabiilka labaad ee ugu awoodda badan wacaysle marka laga hadlo ugana tirada badan galmudug that's why aan waxaan u soo qoray wacaysle waa 0.5 marka galmudug waxaad la socotaan heshiiska hadda dhex maray sunawal jameeca iyo kayre waxba yaana farmaajo la xagxaganin runta waa in isku sheegtaan hawiyow runta isku sheega nin walba waxaa loo diray dhulkiisa inuu wax ka soo qabto farmaajo waxaa loo diray beesha daarood inuu soo xerogeliyo kayrena waxaa loo diray hawiye inuu soo xerogeliyo farmaajo isagoo matalayo inuu axmedoobe ama dani uu la dagaashan yahay ayuu actionna iyo support hoos ka siinayaa kala shaqaynayaa kayrena si cadaalad darro ah ayuu hawiye u burburiyey u baabi'iyey dhulkan lagu leeyahay koonfur galbeed dhul hawiyaa waaye soo tiri inta ay ka degaan raxaweyn inta ay ka degaan raxaweyn ha la soo tiriyo waxaad arkaysaan dad ayagana u dhashay raxaweyn oo lifeka soo galo dhallinyaro aan saaxiibannahay odayaal dhallinyaro maahan waa adeeraday iyo aabayaal camal waay awowyaal waay oo reer UK ila ah oo kala socdo amni iyo xisbiga amni iyo cadaala waxay igu dhaheen waxaan lifeka facebook ka qeylinayo waxba ha u jawaabin kuwaan qeylqeylinayo raxaweynka oo maanto dhan hawiye iyo abergidir iyo caynayo ha u jawaabin laakiin haddaana loo jawaabin maalin walba jahwareerka dadka ay ku ridayaan waa qasab in laga hadlo haddii kale annaga dadka aan la hadlayno waa jiilka soo koraayo waa dadkii dhashay 30 sano dagaalka waa dadkii oo 5 sano iyo 7 sano jiray dagaalka markuu dhacay we don't care about kuwa oo 50 iyo over 45 ka marka dadka waana inaan la jahwareerin sida hadda walaalaha beelaha majeerteen dhallinyaradooda ayagana waa inay ogaadaan awowyaashiin maxay ahaayeen maxaa lagu xaman jiray waay beesha sacad ay u hortaagan tahay budlaan in ay soo dhaafto xuduudda aan u xariiqno u sameynay awowyaashiinse siday ku imaadeen koonfurta soomaaliya waay aan budlaan ugu dheganahay oon u diidanahay in ay soo gudbaan dastuurkiina akhriya cabdiweli gaasu ahaa ninka darad soo qoraayay annagu kuma dhaarno kitaabka qur-aanka maxaa ku dhaarataan dastuurka budlaan aan ku dhaarannaa islaam miya ilaahaadu ku dhaarshay diinta ay haystaan maxay tahay dadka la fadareynayo la duleynayo waa inaan wax ka qabannaa dhallinyarada u dhalatay beelaha majeerteenna waa inay u kacaan oo sida xaqa ah hadday soomaalinimo ay ka go'an tahay dhallinyarada haddeer wax qaban karto waa inay u istaagaan dhibaatada dadkooda odayaashooda iyo awowayaashood waddadan soomaaliya u horseedayeen dhibaatadan ay nagu soo hogaaminayaan ilaa iyo gaalo qarni ka qarni ay soo wadaan annaga gaal waxaan isku haysanaa waa hal mid gaalada waxay ku dhaheen waddan gaal markaa joogtid qaniiska xaquuquu leeyahay okay waa ogolaanay nin qaniiso waddada maraayo soomaaliya macayn karo haddaan cay waa lixidaa because dhulkaa leedaa joogaa nin soomaali oo gaala macayn karo dhul gaaleedan joogaa laakiin waddankayga soomaaliya sharcigeena diinta islaamka ma qabto in kaniisad laga furo nin qaniiso soomaali oo xildhibaan ii ah inkastoo hadda ay yihiin wasiir gaal ah oo xildhibaan ii ah inkastoo hadda ay yihiin sharcigeena ma qabo marka duqbilowna waxaan u sheegayaa isagana waa kanaa haddeer soo calaacalay marka dad walba waa soo hoobanayaan 2 maalin 3 maalin ka hor aan soo qoray nin walba taariikhdiisa ha ku laabto
duq bilow haduu ogaadeen sheegtay annagaba ogaadeen aan nahay saad hadaan nahay ogaadeen aan lagu xataa laakiin ogaadeenka uu yaatihiin 2% ayaa ogaadeenka daaroodka ah 98% ogaadeenka waa hawiye ogaadeenka waa hawiye 98% saas ma ogtahay ogaadeenna magaca ogaadeen maahane dhulka jigjiga waxaa lagu yiri dhulka dhul hawiye waaye ogaadee dega magaci waxaa loo bixiyey ogaadeen taariikhda soo baro waxaa ku soo haray waxaa soo qortay sacad waxaa laga dilay 130 ayaa laga dilay dir ayaa dishay taariikhda historiga inta sacad iyo majerteen istagaalay waa markii ugu horeysay 22 reenab caal kaliya 22 ka dhimatay budlaana waxaa ka dhintay 18 ka dhimatay dagaal wax lagu faana maahan wax lagu farxa maahan wax laga sheekeeyo maahan laakiin waxaa muhiim ah inaan cashirada ku siiyo see wax u dhaceen inaan kaaga sheekeeyo because annaga waxaan dhaqan u leenahay in aan wax qof walba oo soomaali wuxuu xaq u leeyahay inaan siino dir waxaa soo laysay majerteena soo laayay waa soo wadnay waxaan soo dejinay toofiiq magangelyaan siine laakiin maantay ma ahan dir waxa baabuurta jidka waxa u galaayo dir maahan waxaad la socotaan 2-3 bil ka hor beelaha mareexaan ilmo iyo maras iyo dad oo mareexaan aho oo cabaduba ka soo baxo dhinaca gaalkacay u socdo in baabuurka lagu gubay waxaa la yiri galmaduga gubtay habar gidir sacadaa gubeen sacad hadduu gubaayo maalin walba ayaa nimankan direed baabuurta gubaan ciidanka jidka maraayo madaafiic la dhacaan baan reerkooda gubno toofiiqna dagaal ma ka dhacay toofiiq waxba tifiga ha ii soo duubinina barbagaando magaalada korkeedoo xabada ka socoto no toofiiq dagaal kama dhicin toofiiq ciidanka reenim cali waa soo galeen waa la iskala baxay 6 kilomitir gudaha budlaana laga dagaalamayay nimankan oo dagaalka soo abaabulayna waxay ahaayeen budlaane ahaayeen dirna maanta ayagaa taagan annaga galmudugaan ka midnahay budlaan shaqo kuma lihin sababtoo ah waxay arkeen dadkii soo waalaayay dadkii soo waalaayay oo dhahayay aan qabsanno toofiiq iyo 4 waaqo iyo budbud iyo aan qabsanno inay waxba u qaban karin 3 baabuur oo gaashaaman oo qufulana la qabsaday ma sawirkiisa ma aragteen oo laga qabtay budlaan ciidamada garacad ma sawirkiisa ma aragteen konton iyo 8 meedad oo budlaan ah ma sawirkooda ma aragteen budlaase ma gdani ayaa ka dambeeyey mase budlaanta oo farmaajo iyo qeyre ay maamulaan oo gaalkacyo dhankeeda kale ayaa ka dambeeyeen ma la socotaan ciidamadii la laayay iyo kuwa dirta ah inay wateen dharkii iyo labiskii ugu dambeeyey oo dowladda soomaaliya hadda bixisay ma la socotaan waxaa rabtaan inaan lasoo bandhigo meedad hub lasoo bandhigo oo lagu faano oo beri la dhaho waa kana waxaa nimankii reenim caale iyo nimankii usoo gurmado kaleoo sacadka ahaa saanay wax u xasuuqeen u laayeen dembiga in annaga naloo saaro sidii shalay inta idinka awood badinay mareykan wacdeena ku dhahdeen al-shabaabaana soo weerartay diyaaradahana lagu caawiyo awood kale aa iskaga celin kartaa nimankaa sacad ma jiro habar gidir dhan hadday imaadana waa ogtihiin beesha keliya idin badbaadin karto waa mareexaan cid kaloo idin badbaadin kara malah weligeedna mareexaana idin badbaadin jire historiga 1500 sano markaa ku laabatid waxaa arkaysaa cali yuusuf wuxuu ka talin jiray gaalkacyo hobyo cali yuusuf sida hadda beesha direed u imaaday soo adiga magangelyo umaada imaan ninaa magangelyo siine wuxuu ku leeyahay anaa iskala deegaanka deegaankayga waay war ma dirow iyo reenim cali dagaal ka dhexay maxay tahay anyway sheekadii waxay ku soo biirshubatay nimankii farmaajo iyo qeyre waa ku fashilmeen inay isku diraan budlaan iyo galmudug galmudugtan lii sheegaayana sacad saleemaan iyo ceer ayagaaba tooda haysataa oo maamul saleemaanna wuxuu u diyaar u yahay madaxweyne musharax madaxweyne waaye ayagii dhexdoodii 3 nin oo ilmo adeera musharax ah iyo 1 nin oo waa farax iyo dishame kaleyihiin 3 isku meel ah oo farax isla ah iyo 1 nin oo dishame ah waxaa kuu soo haray ceer maanta gurmad laga helaayo ma jiro ceer maanta ayagaa la haystaayo badbaado u baahan waxaa haysta sunawal jamaaca kuraastoodii waxaa ku gorgortamaa sunawal jamaaca sunawal jamaacow ma islaanaa tihiin ma sagaalo teede kale sunawal jamaacadana la ii sheego
hadeer waxa isku haystaan 20 kursi la siiyo nabal jamaaca 20 kursina waxa la yiri waxa loo qaybinaya beelaha oo 19 qabiil budlaan waxay dhahayn anaga sunnabal jamaaca nahay aaw kuraasteen marka boqo kun ishan boqolo sano budlaan waxay soo wadeen gaalo dhalinyarada waxa la hadlayaa 40 sano ka yar oo majeerteenka ah awowayaashiin adeeradiin kun ishan boqolo sano nimanka saacada hortaagna cid kale oo hortaagan oo ka difaacaysa ma jirin kun ishan boqolo sano waxaan ka ilaalinaynay gaalo iyo dabadhilif iyo ay soo hoggaaminayeen waxaan leenahay haddaa dad islaama tihiin oo soomaali tihiin soo dhawaada laakiin soo dhawaashihiin waxay noqotay budlaan in meel walba ay farta la gasho meel walba inaysan u walaaqdo sunna wal jamaaca ya u fadhiyaan meesha dadaa hadda dadaa ila yaabay waxay leeyihiin sunna wal jamaaca waa niman habar gidira waa niman ceera waa kan meel dhawaadi kaga soo qabanaya sheekh shariif sheekh axmed markuu madaxweynaha noqday ninkii ugu horeeyay oo weeraro magaciisa soo qora sheekh shariif sheekh axmed ninkii ugu horeeyay oo weeraray oo madaficda la dhacay madaxtooyada magaciisa soo qora wallaahi billaahi tallaahi $300 iyo hub ayaa budla laga soo dhiibay ninkaasaa loo soo diray ninka loo soo diray saraakiishii u dhashay beeshiisa anigaa soo qaaday baabuurkay ku soo qaaday guri hadda hortayda ah aan keenay waa la wacdaara wees waxaa lagu yiri shalay markuu cabdulaahi yuusuf joogay budlaan hub iyo rasaas kuma soo dhiibaynin maanta sheekh shariif sheekh axmed oo saaxiib kaa ah joogo see ku damacday inaa weerartid shalay hub kuma soo dhiibeen marka haddana farmaajo hadday dhahaan waa taageersanahay wallaahi billaahi tallaahi soomaali waa israace budlaan waxay yaran tahay soomaaliyo dhan budlaan waxay yaran tahay budlaan yaa hortaagan beesha sacada hortaagan hawyaha waxay ku leeyihiin sacad waa daarood sacad waa kida kan waa kida war taariikhda dib ugu laabta imise sano ayaa xuduuddan keligeen aan difaacayna oo idinka ilaalinaynay cadowgee wataan iyo iyagaba oo adduunka dhan ay nooga cabsanayaan magaca ay sheegayaan oo habargidir la leeyahay habargidir soomaahan hadda kuwaan ii keenay itoobiyaanka habargidir kale maa jirto kuwaan itoobiyaanka ii keenay soo hadda habargidir maahan dadkii looga baqaayay soomaaliya waa nimankan sacad waaye haddaad maqasheen xaaji faarax soomaaliya wadada xaaji faarax waryaa shingaani iyo shibis iyo cabdicasiis waxay u xirneed talyaaniga u xirneed talyaaniga u xirneed nin soomaaliya ama nin madow ah ma soo mari jirin ma soo mari jirin 1957 awowayaashiin weydiiya wuxuu yiri xaaji faarax wuxuu yiri waryaada jidkaana marayaaye kaalay wehliya soomaalidu waxay dhaheen maya waana la tooganayaa markaas dowladdii daaqaliga ku meelgaarka ayuu ahaa wuxuu yiri wasiirka wuxuu ahaa wasiirka qorsheyntii qaranka xaaji faarax wuxuu dhahay maba diideen ahaa anaa maraayo jidkiiyuu ku socday waa kuwaan talyaaniga waxay leeyihiin maxaa ku soo marsii ka leh wuxuu yiri waddankan anaa iska leh waddankayga waay adigana martiyaad tihiin xaaji faarax nin sacad u ahaa waddadii markuu furay talyaanigii way ogolaadeen waa u baneeyeen bangiga sisild weyne bangiga dhexe baarlamaankii hore waddada xaaji faarax haddaa maqasheen waa waddadaas maantayna waxaa awoodi laadihiin banaanbax inay soo martaan hal qofaa dhimanayo ama laba qofaa dhimanayo banaanbaxa awoodu weydeen marka walaalayaal waxa la isku haayo hoggaan maahan hawiyow na hoggaamiya habar gidiree hoggaanka qabsada laakiin cadowga aan idinka difaacayno oo intaasoo sano aan la dagaalamayno cadow kale maahan daaroodna shaqo ma kulahan waa majeerteen majeerteen hadduu islaam yahay dastuurkooda waxaa ku qoran cabdiweligaas oo afkiisa ka sheegay annagu waxaan ku dhaarannaa dastuurka budlaan aan ku dhaarannaa wallaahi billaahi dhaar ma ahan marka haddeerna dani muxuu ka ogaa dani waxba kama ogeen shaqana kuma lahayn dagaalkii ay soo iclaamiyeen beelaha cali saleemaan miya iyo cumar maxamuudka dagaalkii ay soo iclaamiyeen waxba kama ogeen nimankii dir ayagaa soo waalaaye khasaarada ugu badanna ayagaa ku dhacday waxaa ka dhimatay 58 majeerteen keliya
رانم على كلية أنا واحد كده إنتي لباتن إلا بو أي كلمتي ودمشق الصحة إلا در إسكاب نافبة نمن مساكيمين ولا على الصو ولا واي نمن ولا له هنا واي كل هدي دلنا وحبه وما قبله سابتو أه النجا دتك آنيسن وبدلان بدلان هدر إن واحد شر أيات دعي إن سبدي شرا وحو كده عي قال كعيو waxaa wada fadhiistay tuugadan hadeer mas'uud midkaan la dhahaayo iyo waxa fadhiistay waxa hoggaaminayay taliyaha lugta ee majarteenka mas'uud ka ceerka ah iyo magaciisi ishek tuugan al-shabaab ka ahaan jiray markii dambe burcabadeedka ahaa qojo dagaari oo asna saacadka ah ayaa isla fadhiistay odayaashi saacad iyo waxa u waceen dirta ku saacad waxa dhahanaga dir lama hadleyno نمك الله دجالني مشرتين ودير مرمنا مشرتين وصوفر ديستي أو ذا قمد ياشي بدلهم وح كلهين وح استجالي در السعادة استجالي فيريا موجو أو ياشي جرو موجو مش وح كده عي كوي دولة فرماج وشقينا أي شو جينا كونفورت قال كعينا وقويك قال كعينا وح كلهين هبر قدر يا درا استجالي هبر قدر يدر waxaa lagu yiri nimayow anaga xuduudan leena nin walba xuduudiisa way qaana nabada ma qaadateen ma sama qaadan dagaalkaana hadda wuxuu daanim caale iyo dir iyo taagan yahay baabuurtii laga qabsaday saddex baabuur oo gaashaaman oo ciidamada BS ka leeyihiin oo la qabsaday meedadkoodiyo iskontani sideed ah baabuurtii wax dhan way ogihiin laba baabuur iyo kuwaas oo dirta waa gooni dir meedadkooda waa gooni waxa lagu yiri balan waxa ah mar dambe hadaa majarteen oo duulan dambe soo qaadaan balanteena waa garacad waa weydiin kartaan odayaashii goobta fadhiyay annagana saldhig waxaan ka dhiganaynaa ayaa la yiri garacad sababtoo ah dagaal waa isna qaanaa annagii majarteen ma hadda maalin leel kasee hasoo kiciyaan maalin hasoo kiciyaan dir hasoo kiciyaan maalin boqolo ha dhahan inta ay ku soo dhex gambadaan hebela idinla dagaale ma jeertaanse haddii ay guul sheeganayaan 1500 sano xuduudan siine ilaahay ku dhaarshay xuduudda maxay u soo dhaafi laayeen duqbilow waxaa sheegtay 1500 inay ka dhimato sacad habar gidir waa markii ugu horeysaan ku dhahay oo saxara inta la isku helay la iskala baxay toofiq 6 kilometir budlan isku dagaalay 22 reenab cala ka dhimatay kontan isdeen lama jeerteen dir xagga iidig annaga dhimasho waa naqaana nin haduu dhinto nin kala qori ka sii qaadaye bal adiga xabada markay bilaabato halkay ka soo jeesataa waxa kale oo ku soo haray ogaadeen iyo annaga waligeen misku dhacne waxa la socotaa ninkan ogaadeenka aad ku faantaan nin ogaadeena maahan سيد محمد عبد الله حسن أوجادين ماهن سيد محمد عبد الله حسن أبيس وحود دلي ويل البهنتا يودلي ويل البهنتا أمرك ودلي البهنتا واحد هن وح شرعي وح جري مركز أضيع إلا دلو إلا دلو أما ولا شيء سوي لقى قاتو سيد محمد عبد الله حسن ما دام البهنتا أيد له البهنتا هي قاتي أيجي يا سكر صلي هل عسكري أو أتقى على ما يدراويش أو أوجادين وكمجرو تاريخ ذا واح كبره هل أوجادين أو دراويش وكم جرو يا أهاين ورسجلي إيوه دول بحنتي أهاين شيت كنا نن دول بحنتا يو أها دول بحنت سكر سدين دول بحنت ودقال ماي يا واي نينك ود لا دقال ماي أو هوب كيس صافرتي أو فرستي حين فنين كقاتي وحي كجرتا قبل يجي شيت فرستي حين فنين هوبي هورسز نمك هوبي كي ماذا أيه أهاين نمنك هبي كي ماذا أي أهاي أو سعد كأها وحكو صاهري عيديت يو عمر تشيس أسكود عي عمر تشيس سدح مرة لقبتي وح الجيري ولا لو أنا جو أجادين تقال نجا مرة حيا نجتك سدح مرة لقبتي أجادين أنا جو واش نقال دد ولا لا أنا هاي دد هوية أهواي 2% جا أدارات كم هنا 98% أجادين وهوية هذا ري عبد الله هذا شيخنا سيدنا ري عبد الله اجوران واي اصل كودي دب اصابار اوغادين انغا عدو نيمو اي دغال نغا مدخايو
marka hadaad u soo hiilnaysid majarteen de awl ba orma ahayd maantayna waxa sheegtay in lagu soo dhibaatay mariixaan iyo ay ku soo dhibaateen mariixaan iyo waxa iyo mursade oo shalay afkaaga ka sheegaysay meel qaldan ina ku jirtay okay waxa ku soo haray nimarkii majarteen waxa lagu yiri garacada noo balan ah mar dambe hadaad foodo keentaan dira ku soo hartay dira shalay magan galiyo adigu ma jeertay ka xaraa deganalisi hadaad leedihiin dhulki waa qabsanay sheekadii Cali Yusuf way hada reen macaala isaysan bari waxay noqonaysa bari waxay noqonaysa saa u dhaqmeysa in la dhaqmo hader waxaad arkaysan nimankan hada iska dhigaayo kuwa dhexdhexaadinta ah oo qeyri farmaajo soo diray intee ka keenan dir intee ka keenan hubka cusub iyo dharka cusub ee ciidamada dawladda hadda ay bixisay intee ka keenan dib isugu laabta isweediya yaa ka dambeeyo dagaalkan dani shaqo ma kulaha idin dhahay waa idin sheegaya dani shaqo ma kulahan waxnana kama ogo dagaalkan qarni ka qarni waaye intaas oo sanu socday 1500 uu socday dirna hadii la soo waalaayo day dad magan galiyo la siiyo waaye anaga dir dagaal naga ma dhaxeeyo daarood iyo majarteena isma baraneyno dagaal hadii la dhahana waligeen nalooma soo heelin waligeen habar giirtan la ii sheego maanta ugu dambeyso ayay dagaalka soo galaan maanta ugu dambeyso hadeerna qofkii rabo waa wici karaa reen macaali kaliya waxay ay sameeyeen ma rabno annaga dadaa leenay dadaa xasuuqnay daana wax u galnay ma ku faaneyno wixii ku faana ayaga u taala annaga heybad ilaahay noo siiyay oo awood ilaahay na siiyay oo iyo karti ilaahay na siiyay waa leenahay marka wax faana meesha ma yaal waxa ku soo haray arinta galmudug galmudug waxa cabaadaayo maanta ugu dambeeyo hore hadaad u aragteen mariixaan iyo dir iyo sacad iyo saleeman iyo hadaad hore u aragteen maanta dadka ku soo biiray waa mursade mursada maanta ku soo biiray farmaajo waxba yaala ma sabidanin farmaajo shaqo ma kulahan galmudug farmaajo shaqo ma kulahan wallahi billahi tallahi farmaajo inuu san shaqo kulahayn hadaad hawiyinimo ku difaaceysaan hadaad hawiyinimo ku weerareysaan adinka idin taala ninka idin baabiinaayo ninka waxaan ka dambeeyo ninka shidaalkiina wardaayo ninka Itoobiyaan ii qadar idii soo wado waa qeyre ninka kursiga soo socda u tartamayo waa qeyre qeyre madaxweynnimo uu noqdo wuxuu ka xigaa isagoo keensado madaxweyne isaga leeyahay galmudug u saxiixo shidaalka waxa lagu tartamayo waa shidaalka laga soo bilaabo hobyo ilaa iyo cadale iyo ceeldheer iyo warshiiq iyo isku dar wuxuu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay Hirshabeelle inuu jeebka gashtay galmudugna wuxuu yiri oday dhaqameedyaashii u dhashay mariixaan mursade sacad saleeman kulli banaan ku dhigay ciyaalkii xaafadda ay saaxiibada ahaayeen ayuu ka keensaday mareykan iyo yurub iyo meel walba ka keensaday ayagaana ii matalaa yiri oday dhaqameed marka maanta beesha ceer waxaan ognahay in la heesto ay gumeysi ku jiraan waxaan u afduuban yihiin Puntland iyo Sunnawal Jamaaca iyo Ethiopia waa afduuban yihiin ayaga badbaado idin kaga baahan beesha ceer maanta ayaga badbaado idin kaga baahan kuma eedeenayno dambi iyo qalad inay galeen wallahi billahi tallahi beesha ceer waa la heystaa ayagaana badbaado idin kaga baahan aamina ama ha aaminina Sunnawal Jamaaca waa niman mushaar ka qaato Puntland shalay haduu Xasan Daahir aw is Puntland lacag ka qaadanay maanta qandaraaskii waxa qaato Sunnawal Jamaaca dadaa waxay ku leeyihiin Sunnawal Jamaaca todoban inay ka bilaabatay ayaga meesha xoreeyay Sunnawal Jamaaca ma xoreen dhusa mareen adeerka ayaa xoreeyay ciidankeena xoreeyay Cabdirashiid Ilqayte ayaa xoreeyay ciidankiisa iyo Cabdishukri ayaa xoreeyay ayagoo ahaa la dagaalanka argagixisada markii dambana waxay ku wareejiyeen Sunnawal Jamaaca taariikh beena iyo wax kale lagu soo qoraya todoban inay ka bilaabeen todobanin Sunnawal Jamaaca sooma ahan nimanka hadeer qandaraasada iyo diilasho kula jiro Iran Saudiiga wariyaha xogheyntooda Ugandes way Ugandes habar gidir miya xogheynta Sunnawal Jamaaca waa Ugandes yaa u hayaan waxay u cun qabateenayaan degada hobyo yaala dhisin habar gidir iyo mariixaan iyo dir iyo kulli hadda waxay hoostagaayaan waa Puntland sababtoo ah degadii xaggu ku yaala
budlaanse ma la socotaan aan ninka la dhahay farole markuu madaxweynaha ahaa $100,000 daawooyin iyo ambulance iyo aan ka soo bixinay ambulance daawooyin $100,000 aan ka soo bixinay aan waxa ka soo dejinay boosaaso waxa u wadnay galmudug ilaa hirshabeelle inaa gobolada u qaybino farole muxuu sameeyay asagoo cashuur naga qaatay ayuu haddana wuxuu naga dhacay laba baabuur oo ambulance iyo baabuur daawayo naga dhacay farole waa nool yahay farole waa nool yahay waxa weydiin kartaan maamulkii xibin iyo xeeba weydiin kartaan wakiilkeeda ninkii dekedda ka soo bixiyay daahir jiiro ameerku jooga waa gudoomiyaheeni waa ninkii aasaasay oday dhaqameedka beelaha hawiye xaad waa ninkii gurigiisa asoo joogo iyo diiriya inta wacay yiri adeeryaal na matala oday dhaqameedyaasha hawiye noo matala maantayna waa kuwaana waxay ku leeyihiin annaga odayaashii hawiyaa nahay annaga caleemo saarne annagaa wacanay annagaa dhahna matala dadka waxay ku leeyihiin qorbajoogta maxay qaban karaan awood waxaan u leenahay kuwaas haddaa annaga keenne kuwa ka fiicanna inaan keenayno waxaa ku soo haray galmudug hadda sidee ku socoto qeyraa lagala tashanaa iisuna wal jameeca oday dhaqameedyaasha qeylinaayow waxba ha qeylinina awood haddeedu ku dambayso haddaba ciidanaan diyaarinay waxay kor taagan yihiin dhuusa mareeb haddaad nagala qayb qaadanaysaan anay facebook lacag kama aruurinayay haddaad nagala qayb qaadanaysaan gobollada waca xariir sameeya ciidankaas dhuusa mareeb noo kor taagan aanay taamkaad howlgelisaan waa dagaalamayaan laakiin yaa waxay yiran yihiin ganacsatada u dhalatay habargidir iyo ayay waxay yiran yihiin oo lacagta ku dhegan ee nimankan ku shaqogeli lahaayeen nin walba wuxuu ku leeyahay aniga laba tikhnika saddex tikhnika ii yaalo galmudug mana raba inuu dagaal galo wallaahi billaahi tallaahi sunna wal jamaaca annaga waa isnaqaanaa iyo etoobiya one day aan ku qabsan karnaa 6 hour aan ku qabsan karnaa ciidanna waa noo joogaa dhuusamareeb ciidan dhuusamareeb waa noo joogaa sunna wal jamaaca hadday wataan 4 tikhnika iyo 5 tikhnika 15ka kale la socoto waa annaga qisha aan siinaya qishkaas waxa waaye ganacsatada ee xildhibaanada maqaarsaarka ah oo cadcaadaystay dhiigga walaalahood in ay garab siiyaan ciidankaas diyaar waaye gala haddii la dhaho dhuusa mareeb 6 hour ballan waaye inaan gacanta ku dhigno aysa ahayn orda calaacala waxaa dhahdaan oday dhaqameedkeen yaa la diiday wallaahi adigoo saas u fadhiyo ayaa madaxweynena la keenayaa shidaalkiinana already horaa loo xaraashay haddeerna waxaa qadar uu ka socdaa gogortankiisa waxaa kuu soo haray abgaalow runtaas ku sheegno dowladda iyo dowladda xasan sheekh shariif cusoble imaamkiina waxuu idiin haya malahan waryaha habeen walba waxaa la laayaa wiilal abgaal ah oo saraakiila iyo askartaa la laayaa saaka ugu dambeysay 3 wiil oo muhiim ahaa lagu dila balcad yaa dila al-shabaab wallaahi billaahi tallaah shabaab ma dilin orda balcad waca orda jawhar waca ciidankan waa ciidankii militariga ee ka soo gadooday waagii muuse suudi la weeraray waa ciidankii gadoodka ahaa ayaa la soo ciidankii gadoodka ahaa waxaa la dul keenay ciidamadii lagu soo tababaray magaaladan Ankara iyo Turkiga iyo ciidankii lagu soo tababar Qatar ayaa la dul keenay habeen walba saq dhaxa la soo weeraa ayagoo la dhahay waa al-shabaab orda waca 2 maalin ka hor waxaa ka dhimatay 3 general iyo 2 sargaal abgaal ka dhintay yee ahaayeen ciidamadii hore ee gadoodka yaa hare hadeer taliya sanayaa waaye waa ninkii Fahad Yaasin la kulmaayo oo uga hortagayay waa kaasaa way soo galeen waxay markaa arrintaas ka hadlay hore waxay isku dayeen inay damiyaan marka taliya sanay waxa waaye ninkii Fahad Yaasin la kulmaayay waa taliya sanay keligiisa soo haray saraakiisha kale halaala loo laayay waxaa lagu diray ciidamadii gadoodka ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga iyo Qatar waxaan leeyahay xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo cusoble iyo imaam isku sheega oo hadda xanuunsan oo isbitaalkan Turkiga ku jira iyo odayaasha nacalada ah waxaan leeyahay
haddeerba ha ka gaaraan dhalinyaradan dhalinyarada habeen walba la leenaayo wallahi billahi talaay shabaab maahan waa ciidamada ciidamada cusub ee turki laga keenay aamina ama iska dhaafa waa ciidamada cusub ee turkiga laga keenay nimanyo waxa leeyahay abgaalo maanta dowlad iyo dowlad la'aanba meeshan ma taagno dadkiina la leenaya dadkiina annaga haddaad arki jirteen shalay shalay haddaad arki jirteen hawiye isku duuban iyo hoggaamiye oo hawiye hor boodayo maanta nin walba nafta nabi iyo ummadaa waay abgaalo cinaha isku haleenina nimanka ugu badan oo hadda dhimanayo harti abgaal iyo harti abgaal iyo waay harti abgaal iyo agoon yar waay nimanka ugu badan oo jawhar iyo habeen walba la weeraayo waxaan idiin sheegay hadda ka hor shan bil iyo lix bil ka hor waxaa idiin sheegay xerooyinkii habar gidir oo ciidamadoodu ku jirtay in habeen kasta la weeraro hal habeenaa konton uga dhimatay afgooye ciidan kale lama weeraro abgaal waxaa xasutaa marka agteeda toddobaatan askariyaa la dilay afartan iyo shan abgaalay ahaayeen afartan iyo shan abgaalay ahaayeen marka aniga fariintan waxaan u farayaa abgaal weynaa u faraa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi xasan shiikh shiikh shariif cusoble cid idii naxaayo ma jiro kulli ayagoo lacaga haysto ayaysan fan garaynaynin ciidanka xeryaha aa ku jirtaan intaa ka baxdaan isku fidiya jidadka jidadka isku fidiya haddeer waxaa la socotaan xeradii oo jawhar u dhoweyd in la tegay oo lagu yidhi ciidanka ha ka baxaan ciidanka ee farmaajo iyo kheyr ee keeneen ha ka baxaan way ka guureen dhinacay u guureen hadda lama yaqaano dhinacay u guureen lama yaqaan hadda labadii ciidan waa soor fadhiyaan ciidamadii xoogga dalka iyo waxay soor fadhiyo ciidamadii la dhahayo haram cas iyo danab iyo way soor fadhiyaan dhinacay u guureen lama yaqaan habeen walbana waa lasoo weeraa habeen kastaa lasoo weeraa waxaa loo soo agdejiyey in laga barakiciyo jawhar iyo balcad jawhar iyo balcad laga barakiciyo maantay haddaad dhahaysaan habar gidiraad naoor kacsanayso habar gidir dadka lugta ku dhegan oo lug goonaayo waa mahad salaad waa fiqi waa cabdiraxmaan cabdishakuur waa odowaa qof ee asxaan u hayaan malahan see u soo laaban lahaayeen ayay ka fikirayaan cid ee u maqan yihiin malahan waxaa u jeedaan dagaalka haddeer oo maalin walba sacad iyo majeerteen ku jiro oo maalinba cid ku soo kicinaayo wallaahi billaahi tallaahi awooddooda iyo kartida ay u dhasheen ay isku difaacooyaan ee dhaqaale ay ka helaan habar gidir iskuma difaacayaan nimankan niman habarsacad waa niman dhimashada yaqaano waa niman dagaal u bareeray hadday galaanna soo noqon laheen wallaahi labaatan iyo labada ninoo reer namcaala oo dhimatay waxay ku dhinteen amardiidday ku dhinteen amardiidday ku dhinteen sacad markii usoo hiliyey afarta dhinacaa lasoo galay waryaa ilaa i garacad ilaa i gaalkacyo ilaa i toofiiq gudaha inta loo galay lix kilomitir ayaa kulli dum laga dhigay ciidamadii dhammaa puntland keliya waxaa la yidhi guusheenna waa gaarnay soo laabta reenim cala aygaa soo laaban waaye labaatan iyo laba nin wallaahi waxay uga dhinteen talaxumo baabuurtii lasoo qabsaday sawiradooda ma lasoo gelin meedadkoodii ma lasoo sawirin ayaga waxay rabaan ha soo sawiraan nin guul daraysta waxaa ku fahmee maxaabiis dhaawaca oo puntland ay qabatay waxay ku dileen garacaday ku dileen aaway maanta ha soo sawiraan maxaabiista ay qabatay ha soo sawiraan nin laga guulaysta unbaa wax dilee nin guul daraysta unbaa wax dilee aaway maxaabiisaan qabanay labadan inay soo sawiraayeen aawe wallaahi billaahi waa dileen wallaahi waa dileen ciil marka ma rabno annaga dagaal inaan ka hadalno inaan aan wax oo nagu soo noqonaayo iyo wax aan dembi ku galayn inaan faafino adinka faana faan waxaa iska leh puntland laakiin dhallinyarada afartan jirka ahee u dhashay puntland walaalayaal waxaan leeyahay kun iyo shan boqol oo sano awowayaashiin cadowga dalka ayaga kusoo hogaaminaya beesha sacadna waxay u taagnaa inay difaacaan waxaad raadisaan buugga ku qoran hobyo horses hobyo horses taariikh waxa waaye qarni ka qarni talyaani ingiriis puntland intaasba way hogaaminaysa sayid maxamed cabdulla xasan waayo puntland ula dagaalay labada dhinacba talyaani kulli ayagaa hogaaminaya waxay ku leeyihiin beelaha majarteen annaga koonfurtaa degnaa kismaayaa degnaa intaas bayaa soo dejiyey yaa keenay askartii talyaaniga ee ahaayeen annagana intaas waxaa u daba soconnay inaan iska dhicinno eegoo la socdo soo maaha ninkii lug ku xoreeyey magaalada muqdisho taalo idin nooma dhisin taalo kama rabno
SYL SYL صدح نن أن كلها لابد نن أو وحقر جرت SYL وحقر جرت حاج فارح يعلش شدو لابد سعد واي وحلا يقانا بس عبد الله عيسى مركا بدلانو دستوركينا كلها أبت ولا لها أفرتن جركا أضيعشينا هدقة سنينة لمشنا أذكى كبرن لباتنا أذكى كبرن ولقينا قول مكانين ولقينا بدلان ماشي أي شوكتو ما صار دافين هيستوريكا ماشي شوكتيد ما صار دافين أنت أسبق نمك أسعد كورتا جنا هويو لن حدير الاسكدر ولا كيننا وهالك مر أو بوساسة أيدو لولو مريحان واي نمك كبت بادي مريحان ما أنت هنا مريحان أدونك أقول نعبته فرماشة هدار عديد والله صوماليا نبذة نقنع صوماليا ولا ليال دل يردينان أفرتن جرلا صدن جرلا مجرتينو صوماليا نو حي وحي رنته مجرتينو وحي رنته إتوبيا صوه جامل هذانا كينيا ان كينيا هي ما وحا اسيقاني كينيا هي ما وحا اسيقاني ان احمد مدوبي كاي محرره كدحي يا واي مدحوينها مامول غوبليدده عبد الرشيد علش عمر عبد الرشيد لبد ان كينيا كينيا اماراتك وكيلك وفديه واي مدحوينها مامول غوبليدده وحا كو صار فرماجي و خرب انو اسكو دايو ninkii majeerteen oo safiirka imaaraadka fadhiyay inuu xilka ka qaado dhagaha lagu dhuftey waxa la yiri ninka ma bedelaysid la yiri wala sobri ninka majeerteen wuxuu u fadhiyaa meesha maamul goboleedada iyo Umar Cabdirashiid ayuu u fadhiyaa marka Axmed Madobe meesha waa la geystay majeerteen oo ina wadanka lugtu ku dhigtaan ma hane adinka haddii wax noqonaysan so hada adduunko dhan soo xilibaana kama noqonina wakiila soo kama noqonina adduunko dhan soo ma fadhiisan haye hormarka aad gaarsiinaysan Soomaaliya maxay tahay maanta Soomaaliya ma jeerteen wax yarantahay ma jeerteen walaashay ubax isla weyn walaashay qof waxa tahay oo siyaasiya oo wax garad ah waxaan ku leeyahay dastuurka Puntland soo aqri Puntland Cabdiwali Gaasa sheegay Puntland kuma dhaarato والله بالله تالله كتاب جامعة مسارته بدلان وحي كنارتان دستورك بدلان كنارتان دستورك بدلان دين تهي ستان انت سنو شايا دين تهي ستان انك دادك اهور تاقن لاي دادك اسواي دين تششايا هستو اهور تاقن لاي لكن انت نوالي كرتان وانا واشين انت سومال نقدر كرتان وانا قدرتان لكن حدودا لين هاي حدود داس هصور دافنينا درنا ما انتا اقودن بيسي ويقبان وونين كودا درو هداد بدلان تهين بدلان لسو صفتا هداد جيتك سوق اللي سانا اسعدايا بابورت اللي قبايو او جيدتك اللي قبايو انقا قبني داها اسعدايا لكن نمكا ينكو سوق ديح قمبنا اسكا سارا قل مدوغنا واف دوبان تهي قيرا واف دوبان تهي وحبا فرماجي يا لها حاقنين وحبا يانا فرماجي اللي قود لقن farmaajo wuxuu u socdaa 1 ma 1 foot lix bil koor ayaan idin soo galiyay cadeema iyo dokumentiyo in farmaajo uu keensaday mashiin ay ku qoran tahay aan li aanu codeeyay warqada wuxuu soo tufaaya farmaajo li aan ku qoran farmaajo soo baxayso hakina lagu sameeyay Pakistan la keenay hadeer ayay waxay ka ogaadeen baarlamaanka dhexdiisa fiqi muxuu dhahay mashiin la keenay hadda ma ogaatay shan bil koor aan sheegay مشينا لكيني مشين فيغا لكيني دادك لا سعد البرنامج ديدا غور ما ايدين شيغا مشينك انيوي فرماجه وان ما وان فوت اي مشينكي سا هاكينكا و خي سو ديارسان ياه خوغا ودانيينتا او عودينايانا ودانكا ما جوغانه ديبده جوغان ودانكا وها جوغا بركعياشا اون بركعياشا لا شيغاينا وا اورمو اورمو ايو زنجيبات ايو واي وحف صومالي ان كو هادلين kuwa hadda toogsanay jidka maray fiiri wallahi bilaa af Soomaali hadaan ku hadlaan raaweena waxa lagu leeyahay goobta inta raaweena diga raaween maahan luqadii xogaa barteen waa sheegteen raaween maah shaqo ma kula raaween waxa hadda kamid ah dadka raaween sheegto oo u dhalan macalin lugeeyo kale maahan raaween waa dadka Itoobiya iyo al shabaab iyo oo leena u shaqeynayo oo isku diray Soomaali dadka Soomaali isku diraya way dhibaatooyinka haysto waxay ka socotaa filaa Soomaaliya markuu afka kala furana wuxuu ka hadlaa habar gidir afgal ahawiye aidid warhade dadkiina life ka soo galo oo raxween u dhashay
راح وين اسكديغو هدي السياسة تهين وحلو بهن ياي برنامج كمشي استعينا كهذا الشان وريا أذنكو سياد برا إذا كنتوا تمنا إذا ككعني أذنكو إذا كنتوا تمنا يو مورغان إذا ككعني إثيوبيان أيا بدلان يو شبلان يو أمحارو أيا نويمت 1999 أذنكو نبقبن إثيوبيان يو كل جود أيا نويمت 1999 ولبا حتى كورنيل كإثيوبيان كأها إنتو صاوع تموحو جري والي صاو أمري إنا صاو قلواي بيدابو بيدابو إلا حتى إثيوبيان هستو أذيك محالو كوشيكي هبر قدر أكو هستو هبر قدر ما أكو هستي مس هبر قدر وأول السعوتين داد كينان أن سياسياش أهين أو دا شرح وين إسكاقا فرقيستا سياسة دا داد كا أسكو دير هستان جوجيا أورما أياتهين وان الأوجي هاي حسبك أبني عدالة يوكى أنا كترسل والله بالله تلاه منك هذان وركا كهذا إنسان كم أنا حرندين بلويال لا أذك سري الله عكوا شقينا ياتين مرقة وعكوا صهري فرماش إقيرة حلبان ذي قذي شديري قذي شديري هل يي واي فرماش كهرتمت هي إيشك كي كلام عيس كي قنيس كأها إيشك أورك قنيسين تكجري جيسو جيسو هل ياي واي جيسو هل ياي واي صاحي بيال جيم كالسعودة فهمة بارلمان كمرو البوحان نذين شاقي لعاق إن لغو شاقي لعاق فرماتشان والاقا لعاق بدن يهي فرماتشو انتو رادين اي انو كدر صدو ايو قيري هوشي ليمكي سيحرتي كونفرق البيضو سيحرتي جبلانو سيحرتي قل مدوغو سيحرتي وقويقا قال كعيو ايو سيحرتي فرماتشو مالع الله يسويش تاقي وحاكو صاري aan muxuu aha qeyr iyo fahd yasiin habeen hore fahd yasiin xilibanada albaabka ugu garaacay hal albaabka ugu garaacay boqol iyo konton iyo afar xiliban ayuu wuxuu siiyay min 15,000 to 22,000 oo dollar ruusiye si ay uga hor imaadaan farmaajo farmaajo haduu ku darsado qeyr meesha waa ka baxaa farmaajo labada sano inuu ku darsado qeyr marabo farmaajo inuu ku darsado asaaraba madaxweyne inuu noqdo meesha tartan ka yaalo waa xaga waxa loo tartamay waa meeshaas ee ma hane qadiijo asxaan idin ma hayso wadanka wadada mari waayay waxa mari waayay jawhar atagi waayay yaa ceebaysan ma farmaajo ceebaysan ma sayaga ceebaysan runta in laga hadlo waay runta ka hadla soomaaliyeey ah wallahi hawiye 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 la sheegayo hawiye la sheegayo soma ahan markii oo beesha saad iyo budlaan ay dagaalamayso budlaan waxa la soo safto mariixaan majartan dulbahante laalkase warsegali habiidiyahan waligiin yaalihin abgal iyo xawaali iyo mursade oo gaalkacyo imaanayo oo habargir saad la soo safanayo historyga ma ku aragteen wadanka wuxuu u baahan yahay wax qabad waxba hadaan la qabaneen hawiye idaarood wax la dhaho ma jire walaalayaal hoggaan baa u baahan tihiin hoggaankana waa ina alla ka cabsi sameeyaan hawiyo alla ka cabsi sameeya abgal waa aragti maanta sida loo xasuuqayo sida loo leenaayo saacad waad aragteen sida la isugu tagaayo habar gidir anay asxaan ka marabo habar gidir dadka dhabar jabinta igu hayso waa iyada dadka hobyo laga dhisi la yahay oo lacagaha la siiyo waa habar gidir budlaan intay imaado hobyo aadina ma dhigi karaan لكن يا واي دتك او دونتاس كا شقينايو وا هبر قدر هبر قدرسه وليقيد هوغان لهيد بقول سنه هوغانك ما تا كو فانيسيد ايش وا ايش كو فانيسيد وحي اهايين هبر قدر نمك تليان حري هبر قدر بربر نمك حري هبر قدر 1977 نمك كدغالمي جيجيغا ايو بلان بلا ايو غوداي نمك حري يا هاين هبر قدر ماركا waxa waaya haddaad hormuud noqonaysan hawiyo hormuud noqdo aan wixii dan ah Soomaali dan waxaan ka hadalno waxaan lagu wadanka hadda waxa ka socdo barakaca ka socoto wabigi waa la sumeeyay suna lagu duugay dadkii way dhimanayaan jirooyin iyo cudurro ka dilaacay wax dahab iyo dhaaman iyo macdan la qodanaya dhulka hawiyo kaliya way u dhibaatada uga socdaa miis way diiseen hadda hadder waxa ka bilaawday magaalada Muqdisho ninkii dhaawaca in la dhameystiro sababtoo ah
كليها إيو بيرك على لبحة مالين والب المهر ير أوشني توب الجردة أيال لقا قاتا مقالة مقدشو إيو بدلان إيو شبلان إيو مال والب المهر ير لقا قاتا دولة دادة ويوجيهين ديا بابور تكسوها بحيسة حالانة أو ديا أو آذيسو آذن عده نبرك الدم بحيبتي أمران مبارتان هابينكي سخد حمرك لقارو هوري وحان إذين دي هجري قميستا قميستا iyo sabdiga shaqada dhexe habeenki waxa baxo baabuurta macdanta qaado macdanta iyo dhaamanka iyo dahabka qaada baxaan baladoogle sidoo kale way ka baxaan diyaaradaha oo diyaaradaha oo remote ku kaco diyaaradaha remote lagu hagaajiyo madaficda ee wadaan Soomaaliya lagu baraweya targetkiisa markuu sax noqdo ayaa wadamada Syria iyo lala aada inta ka horeeso habeen walba wax leeyeen sargaal shabaab aan dilay aw sargaalka dilaysan jamaama iyo jilib iyo qoryoley maalin walba duqeyna ka socote mabuuraha dahabka jabsataan ma sabaraka caawadaan taas waa inaas weydiisan waxa kale oo jiro شباب كان لي شيء قايو لباتن إسداد ديسمبر 2018 وحن إذن شيء أكتوبر وحي كدن بيو 2019 شبابنا المغلين وكوان ما أنت سراكيش وعيقا عيدن كتورك لغو سوى طابر ولا كينا وعيقا كوو مدحتوية انت كسوى بحي اسوى الويري وعيقا ويركا فرماج محوكا اوغا وحبا دادك اللوغو طلها إلا لا يأهين مريحان مريحان لكن محيكو بدبادين بيرت الدنبي كبحين قيبت الدنبي كبحين قيبت الدنبي بير إيو داقضها اللي اسكتوري إسلامه ويلاءها كمدها دادكي بلاكون كداقضها كبحي اللواها كجيشابي إيسنطا مركا نمانك كدنبيو يا واي إسويدية وحا لقالي يريسو والدلي يريسو وحا لودلي هوران اني كوغوشيغي فرماشو قربها هبر قدر اي فرماشو هوران لسكوغدري فرماشي ابقال ان لسكوغدرو يريسو مركي قربك لغا سيبي فرماشي ابقال واعس عركين الا هذا فرماشي ابقال مركا سياسة دا هوية ادارود وحبايا لغا ديجن وحبايا لغا ديجن كورسي غاسا لو ترتمايا نوال بننكو ديلي كرو ديلايا الهي لغا بقرودة هلسكوشيغو نمانكا وحلاينا يو وقايرة إيا فهد ياسين هداد هويو كو تاقيريسان أذنك أذن تالا نمانكا هدا هويو كو تاقيريسان أذنك أذن تالا نمانكا الشبابكا هدير أو عيدا ماذي تركي إيا لغو سوطا باري قدر أو لغو كيني أو لغو كيني أين أفغوي بباشان أفغوي كواس هراب اللوسو لاي إيا جوهر أفغوي إيا يالو أذيك سدي يالو أذيك سدي أذواء يركا أبقالك أذواء عندما حوق دالك تليها أذواء واي ننك هوبك ديبو أو الشباب إيو بيمال هوبك سيو أين جوهر إيو ماشا مقعد جلب إيو قريولي إيو شمام إيو مركا إيو ننك سيو أذواء أبقالك واي أيا لوسو أذيك سلي مقالة مقدشو يا واي نمانك دالك ديباتي إيو هبر قدر واي هبر قدر كلانا ماهاني واسلامان ninka hadda isbitaalka laga baxay maanta aad arkayseen oo abgaalka ah yaa waa ninka la baxay Saleeman oo aha beesha Saleeman oo yaasheedii aaway maxaa loo cishan la yahay nimankan saraakiishan Saleeman ugu badan oo u shaqeynayo Fahad Yasiin ee qeyre oo dadka dhibaateenayo ninki Cabdiraxmaan Cabshikuur weerro lay Saleeman oo aha hadda hadashid waxa lagu leeyahay habar gidira wax dhibaateenayso habar gidir wax la dhaho ma jirte nimba ninka kale runta ha u sheego حاف يا لو أذيك سدي إسكتناف سنة والجماعة إيو سليمان أو كيني سليمان أو كيني محوقها سليمان أو كيني أذيكي باستو إسكتناف حاف مركي هوري نما سعادة لو أذيك سدي إني ويرران سعادة كسو بلابطي أو دباتدو كوهي كدبالس كسو دي ديبه مربا ميل سيدو لوغو تورا يو كنع سنة والجماعة قعنتو ذا مركا وأن رونت لسكوت شجع سراكيش أو جب بدن أو واحد ليسو مقالة مقدس شجو نينك هدر لقلب بحاي إسبيتالك أو أبجال كأه نينك لقلب بحاي أصوت دعوة أه أو دمشري ونينك سليمان كأه سليمان أو أذينك أنا قل ذات كينا وإنا سحذان هبر قدر واحد له مجرو دم بيدا أنجا أن ولالكي مسؤول كيجا بين ماهن قف أو مسؤول أه أو حق وقال أه oo ciidanka ku jira ayaa ii soo diray fiidiyowgana waa kana WhatsApp-kayga ku jira fiidiyowgay WhatsApp-kayga ku jira meel walba aan ka arki kartaa walaalkay anaga dhibaatooyinka haysta waxay tahay qofkii qaldamo
dibaatada nahaysato hadaan hawiye nahay waxa waaye adeerkay haduu dambi galo adeerkay haduu dambi galo waxaan leeyahay ah kale ha sheegin in adeer waaye adiga hadaad taageersan tahay abdi qayb diid hadaad taageersan tahay waa inaad taageertaa farmaajo ii qayre hadaad taageersan tahay saadiq john ii qarole waa inaad taageertaa farmaajo ii qayre cali yare iyo wasiir qarfaan hadaad taageersan tahay waa inaad taageertaa farmaajo ii qayre aniga hebeland taageersanahay dowladda waa necbahay oda waa oo askariga xoogga dalkan taageersanahay farmaajaa necbahay waxaas ma jiro waxaa siyaasad maahan siyaasad maahan waxyaabaha oo horumarka aan la gaari laadihiin waa taas yonis walaal been maahan fiidiyoogu waa soo shargareeyey waanu ku jiraa saleemaan ahaan ha u difaacin wixii qaldan oo mid ka mid ah isbitaalada muqdisho kala soo baxaya bukaan dhaqaatiirta xabsiga dhexe ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad aysan waxba ka qaban karin sidaa daraaddeed ay garwaaqsadeen inay keenaan isbitaalka iminka lagu dabiibayo isagoo adeegsanaya awood ciidan ayuuna gudaha u galay isbitaalka waa taliye xasiile oo awood ciidan adeegsanaya gudaha isbitaalka ayuu ku sugan yahay waxa uu amar ku bixinayaa in laga furo oksijiinta bukaankii halkan la keenay waa arrin u muuqata amar uu ka bixiyey in oksijiinka laga furo oo la dhammaystiro marka inaa u difaacdid saleemaan ahaan maahan walaal saleemaan ahaan ha u difaacin waxaan ku leeyahay ayoniso maxaa been ah walaalkay waa is ognahaye maxaa been ah anyway waxaan leeyahay hawiyow adinka isku laabta dib isugu laabta nimankiinaan habar gidirna waxaan leeyahay badbaado haddaa u baahan tihiin adinkaa doortay adinkaa caleemo saaray shirwac waa inaad taageertaan yaa waay dadka maanta loo soo adeegsanayo dhibaatada iyo burburinta iyo isku dirka habar gidir yaa ka mid ah dadka hormuud daba taagan yaa ka mid ah dadka hantida iyo ganacsatada aniga waxaan taageerayaa walaashay ladan cilmi waxaan taageerayaa shirwac waa nabadoon nabaddaan ka shaqaynaynaa nabaddaan taageersanahay dadka haddeer daba taagan shirka hobyo burburinayay dadkii oo haddeer dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen daahir calisow iyo rag kale oo loo soo adeegsaday in barbagaando iyo okay saleemaan maahan miya saleemaan maahan ninka odaga aniga waxaa lagu yiri nin in adeerkaayo saleemaana ayaa ninka xabsi kala soo baxay marka waxaad la socotaan habar gidir iyo hawiyaba weligay taariikhe lahayd badbaadada soomaaliya oo dhan waxaa laga badbaadin jiray hobyo hobyo taariikhda ee leedahay waxaa ku qortaa hobyo horses ku qor google ama safa waxaa ka raadisaa ingiriis libraryga england belgium jarmalka iyo italiya ka raadi soomaali meesha laga soo aasaasay hobyo ahayd ninkii nabadda ka shaqeeyey oo dagaalka joojiyey hobyo ayuu ku dhashuu ka yimid ninkii SYL aasaasay iyo raggii aasaasaba hobyo ka yimaadeen ninkii siyaad barre idinka saaray hobyu ka yimid wuxuu ka yimaaday reer hobyuu kasoo jeedaa saacadu kasoo jeedaa annaga haddaan abaan duulo noqonno si only dadkeena uunbaan loo adeegsadaa maahane lagama yaabo inaa adinkana hogaamisaan adinka haddaadna hogaaminaysaanse ma waxaad noo keenaysaan itoobiyaan iyo oromo iyomaa noo keenaysaan kaalaya habar gidirey hawiyowna hogaamiya maalin walba ma waxaan u qeelnaynaa dadkiina badbaadsada habar gidir way kala tagtay hawiyo waa kala tagay ani garab idinkama rabo garab idinkama sugaayo waxaa loo baahan yahay nin walbow deegaankaaga iga adkay abgaal maanta dhibaatada ku socoto ragga ku fiirsanayo waa ragga ugu lacagta badan abgaal waa nimanka ugu ciidanka badan oo ciidan u diri karo jawhar iyo balcad waxa ka socdo xasan shiikh iyo sheekh shariif iyo imaamkii iyo cosoble iyo way ku fiirsanayaan habeen kasta weerarka ku socdo jawhar iyo balcad habar gidirta iska dhigayso maalqabeennada iyo iska dhigayaan xildhibaanada waxa ka socda galmudug indhahay ka fiirsanayaan dhuuse mareeb waxa ka socda indhahay ka fiirsanayaan majeerteen waxa ay ku hayaan xuduudda lix iyo toban aag ayaa igu furan anoo sacda waan iskaga filanahay waan ku aadaa 1500 sano ayaan iska difaacayo iska ilaalinayo oo soomaaliya dhanna ka ilaalinayo majeerteen dani muxuu ka og yahay arrinkan hadda dhacay dani waxba kama ogo hadda adiin sheega dani waxba kama ogo farmaajo iyo qayre ayay u ijaaran yihiin nimanka majeerteen oo gaalkacyo joogo because ayaga iyo dani xataa waa la isku diray
ولا بدو ولا دوكل جونية لكن راح أقول لها هاي راح أذن لها هاي أركعسي وهذا ما ذي أنا جرب إذا كمرة بو إسكول لابتا نول بها أول لابتا دت كيسة دت كيسة هبت بعد سدو دت كي أنا بت بس نايي لو سمريب إيجا صحري جوار إبل عدنا إيجا صحري أنت هسا إذا كربا لو سمريب هدا إيه حريسيد نبر كي واحد إيجا إيمانا أنا كم بقايو هدا بل عد إيه جوار إيجا صحريسيد سدو كله نمكينا حوالنا سدو كله إيجا إن بلد وينه مالنا نبولة برتي دجال هكاعة فرمو مالنا تشويل هكاعة فرمو مرة دحدينا هالسكو كيندرو أذن كان إلهي حق هذا تصو أذن كان حق الله هذا تصو وحواي واحد أص أشي دار هدر أغلى إيو مسكح إنتن اللي استعماله أيا واحد لقى جوي حمر واحد لقى جوي جوهر إبل على لقى جوي مقدسه سام مامل أقول لكم حافظين على قصة رأبي كونفرق البلد أقولها وياه ما أنت رك أرماءها كل شيء جناية أرماءها أقول شيء جناية مايلان حاجة جرتي ودك مركا حريناي حاجة جرتي ودك مركا حريناي مع اللغاية أصو جيسنايا هبر قدر وانمك كحري وانمك سياد بركا حري وانمك إيطالياني كحري وانمك إيطوبيان كحري 1977 مايلانو لولكاس ملص عطا شاقيا سوقا بنا مايلانو لولكان ملص عطا لول هوية إنو يهي عيدا مرتدا كو أه والا يقانا أفر قلواي أفر تاس قلا أنقا وصوودا دوي سني بغرطوية أجورا سو هوية مهين سو داد كينا نوحا كسو فرعانتين أجوران أجوران سي سو هوية مهين قرياوي سو هوية ماهن قلذي هادور رحوين يا أنا فيري دقل إمريف لها فيقا إيقاد دبودان إيقاد نافا أروما إيو سنزباد إيو إتوبيان إيو أيا كجرو دقل إمريف لي وواحا إباتنا حد كوها إيو شعبك أولا الشي بايد نبو ودقل إمريف لي وريا إلايا أقانا حدما أقانا ليسانا أقانا قلذيا أقانا إنتاس ورحوين لكن دقل إمريف لي ولغو سو قنبدي إسكا حاقا وواحا نفسيقا حدا إذا هستو نفسيقا حدا إذا هستو أو بيت نبو وراء 1999 إلا إيمانت بيت نبو حرماهن إلا إيمانت حرماهن واحا تراضي إسبارو ذي أطالة إسبارو ذي أطالة ما ويديسي شريف سكين ما ويديسي وليقا واحا كما ملاي عبدالله ديرو إساق عدو ياهي متقانا دقل إمريف لوا يوكا ياهي شيقال واي أقول مولا ذاهي شيقال واي and half city ninka oo ethiopianka u hoggaaminayay en ya way aqoomu leedahay raxweyn waay ab en half city nin abgal way wax en diisor magaalada diisor la dhaho abgal 195 abgal adagan qabiil kale ma degano waxa ku soo haray sharif hasan ya way nin ashraf way aawo marka aawo digil imriflaha ii sheegaysid aawo marka macal lugayow isku laabe isbaarada ay u taala 3 milyan ayaa ka soo xarootay isbaarada afgooy hadda ku sheega 6 bil bishii saddexaadna waa ku sheegay hadda programkayga fiirsatay bishii saddexaadan ku sheegay 3 milyan ka soo laabato 3 milyan 3 milyan waxa qaybsado dawladda dhexe iyo Sharif Hassan ayaa qaybsado laakiin maanta waa ka qatan yahay Sharif Hassan way loo burbursanayay way xilka looga qaaday way jawaari xilka looga qaaday because niman la xisaabtamaayo oo lacagtooda dhinacooda ka qaadanaya ahaayeen wallahi billahi tallahi waa nool yahay een ishaq xiliba gudoomiyaha hore baarlamaanka jawaari waa nool yahay $80,000 aday uu qaadanayay hore ma ogeed hadda iga ogow marka iga baro $80,000 ayuu qaadanayay aday een jawaari waxa ku saaray Sharif Sakin 3 milyan ayay ka qaadanayeen sanadkii isbaarada taalo ee afgooye ya u taala ciidamada dawladda iyo Koonfur Galbeed u taala Koonfur Galbeed laakiin isbaarada kale oo dhexda taalo ya iska leh shabaab laba isbaare ku leedahay wadada oo loo aaday bay dhabal hada kala baro laba isbaare ku leedahay haye lix isbaare ya iska leh Mareykanka iska leh Mareykanka iska leh horena waan kuugu sheegay
مرايكنا إسكاله وح لوغو تلقلي كونفر قلبين وح كالسعودو إنا اللوغانين حسوق إدي باتدو كوكو سعودو أنا إي باهنتهي إنا كوبت باديو مانتي دادك اللصوهو بيه أوليا هبر قدرة عدوغا قاقه هبر قدرة دولان كوكوه وآذيقا والشبابة اللي قوصوهو بيه بيمالا اللي قوصوهو بيه waxaa lagu soo hubay raxweyn intaasna waa iskaga aada koonfur galbeed ilaa ay hadder degamo badan aan ka xoreeyay oo aan ka ilaalinaya adigan adiga ilmaha aad dhashay ilmaha oo waa u sii tahay aan u ilaalinaya ma ogid ana cadaw ii aragta maxaa sameeya nin walba haduu taariikhdiisa aqoon waliga ana ku badbaadin jiray waliga ana garab igaga baahneed laakiin waxa ii sheegtaa nin u dhashay beesha raxweyn بشر حوين او انت سو استاغي او سو دغالمي او يري حقينا او دغالمينا او غول كاين سوماليا هيستوري قال لها ما هي تاهي ددك وخي كلين هدا او جوابتي ان قيمه او يشه مغا او يشه ددك او والايا ديدا نين فيو انو سئ واخو كفهمي افر ساعات اونلاين لايف لو سو غلايو ددك ان هدا رونت لو شيغين وريا وخا عبد الرحيم دافيدو فيريا ان روز مرغوس فيريا مع اللغاية فيريا كل قد مركا لايف سوكلان هبر قدر عيديد ور عيديد نين تاريخ اي هستوري له انو يهي نين مرايكن اي ايتوبيا اي ميل والبا كادفاع انو يهي وحاكو اوغانيسا 1993 سياد بار مركو كساري حدود دا يو اتاقي ملي سلاو يو اتاقي وحو كجيري باي اي بكول ان جيجيجا حدود دا إلا يهرقيسا وريا ايقا بدل iga bedelo ku jiri ciidamada Itoobiyaanka saraakiish Itoobiyaanka saraakiil Soomaaliya ku bedel maalintaas ilaa hadder saraakiil Soomaaliya ku joogan cidid dib kugu maheen maalintu dhintay cidid maanto kale u dhintay shalo kale u dhintay maanto kale xasuuqi lagu bilaabay mariixaan iyo raxweyn ilaa hadday ku socdaan ya tahay macalin lugeeyay qabiilka tahay sheeg ودك أنا إشكال مركز أنكو لهايو أناك هستوريا أنكو لهايهاي تدبو كفاع أو وياشي تدبو كفاع إلا إيو علي شد إيو حاج فارح أو أغدن بيه يهدير 1991-92 علي شد أغدن بيه أو كلا نحقلي علي مهدي عيديد كلا نحقلي أو يري عيديد وأغنى هاي وحيد عي علي مهدي أيا قرط سينا علي مهدي كقدن بيه وحولبا adeerkay waa inta asbuuc u yeelay dagaal hawiyeed is dhicin marka walaalaha Soomaaliyeed dadka jahwareerka ha laga daayo duqbilowna iga gaarsiiyo duqbilow aniga historian leeyahay habar gidir saacad historian leeyahay waligaa dagaaligaaga ma guuleysan history dagaaligaaga ma guuleysan boqol iyo soddon dhimashii waxa soo qortayna kulay waxa fiican sida ganaana ina wacdid budland oo weydiisid sida wax u jiraan sababtoo ah dawladda maamul goboleedka budland ayaga intee soo istaageena waxa dhahan ciidanka 20aad aan soo weeray ani ma habar giir garab uga baahanahay habar giir ayda hay's difaacdo ayaga Itoobiyaan haystee ayaga ugaan Itoobiyaan qabsadee ayaga hay's difaaco waligaa ana difaac jiray haddana ana difaacayo marka wixii faan ah wixii boota ah waxa waaye waxaan u deeneynaa beelaha budlaan iyo anaga waxaan kala nahay laba wadan islaam iyo wax kale waxa kale ay yihiin gaas aan noo sheegayo wuxuu ku yiri gaas anaga kuma dhaarno kitaabka quraanka kuma dhaarno walaalaha 40 jirada iyo 35 ka yar oo u dhashay beelaha ma jirteen waxaan ka codsanaa inay weydiyaan maamulkooda kitaabka dastuurka ay ku dhaartaan oo budland maxaa ku qoran dagaashta diinta isku haysanaa rabaa inaa ogaado wixii barbagaando iyo been ah tolkaaya ugu tagay markaas wuxuu bilaabay inuu yiraahdo ma kugu walaahiba ma kugu bilaahiba laakiin wuxuu kugu laan kugu bilaas kuma dhaariyo anagu buug waxaan dakor aan ii sheegay ee qasmay qabsatay gaalkacay markaan tagnay oo aanu markaan golaha deegaanka soo dhismay ayaanu leeyahay la dhaariyo ninkii garsooraha maxkamadda jooga baan la dhaariyay
dadka la soo doortay markaas wuxuu bilaabay inuu yiraahdo ma kugu wallaahibaa ma kugu bilaahibaa laakiin wuu kugu wallaahi ma ku bilaa iskuma dhaariyo annagu dastuur baan leenahay dhaar baa ku taala dastuurkaas dadka lagu dhaariyo waxaan ku yiri war ku dhaari dastuurka dhaarta ku taalla meesha ku taalla akhriyo ku dhaari dadka siduu soo qaaday dhaarta uu dacay akhriyo akhri kari waaye waana garsoore waxaa noqotay nin xildhibaan ila socda inaa idhaahdo adugu akhri isagoona gacantaa saaraa marka ilaaha idin ku dhaarshee dadkaasa ana idinka hayaa weligay leban ima siinin waxaa igu caysaan waxay idhaahdaan sacad daarood waaye sacad wacilo waaye intaasna ma jalasnimo ma seer meedi ka tahay waddankaas waxa loo baahan yahay qof walba inuu hoggaan iyo hormuud uu leeyahay annaga haddeer haddaan sacadnahay difaacaasaan ku jiraynaa waxba ma hoggaamin karno hawiyow habargidirow abgaalow na hoggaamiyo bal waddo fiican nagu hoggaamiya aaway dhulkaagii aaway laga bilaabo gaalkacyo ilaa iyo NFD ilaa iyo jigjiga taariikhdaada ku laaba NFD ilaa iyo jigjiga dhul hawiye ahayd maanta intee ku soo aruurtay afgooyaa lagugu haystaa afgooya mailana la yiri adiga dhan waxaa iskugu soo aruurtay haaf gaalkacyo ilaa iyo waxaa iskugu soo aruurtay X control afgooya iskugu soo aruurtay intaasna waxaa kuu keenay talo iyo toofiiq xumo talo iyo toofiiq xumo ma garat laakiin aqoon aqoon hadday noqoto cilmi hadday noqoto awood hadday noqoto taariikhdiina haddaad dib ugu laabataan dib haddaad ugu laabataan waxaad ogaanaysaan hawiye qofka uu ahaa hawiye qofka uu ahaa iyo daarood qofka uu ahaa daarood niman walaalahayna waaye niman magagelyo aan siinay niman annaga aan horumar gaar siinay niman annaga aan ilbax ka dhignay niman nin daarood ah oo dhul daarood ku dhashay oo xil ka soo qabtay soomaaliya ma jiro historiga laakiin waxaa jiro nin daarood ah oo guri hawiye ku dhashay ama guri hawiye ku soo koray oo wax ku bartay oo soomaaliya xil ka qabtaa idiin haya laakiin nin daarood ah oo dhul daarood ku dhashay oo dhul daarood wax ku soo bartay oo aqoon leh ma jiro historiga marka laakiin waxaana lagu caayaa hawiye waa jaahil waa cawaan yaa ii keenay adinkaa ii keenay adinkaa ii keenay because haddee qof daarooda ismaagtaan waxaa lagu leeyahay sacad baan gumaysanay sacad baan gumaysanay xuduuddii aan u sameeyey 1500 sano ayaa ilaa hadda taaganahay ogaadeen dad walaalaheena waaye 88% ogaadeen waa dad hawiye ah waaye haddaa ogtiina haddii kale raaligaana ka nahay axmed madoobe inuu meeshaas fadhiyo laakiin axmed madoobe hadduu ka baxo waa ogtihiin waxa waaye waa isku dhulka waa isku dhulkeena u noqonaynaa laakiin ogaadeen hadda annagaa u baahan ogaadeen iyo hawiye hadday islaan soomaaliya waa xoroobaysaa ma jeerteen weligiis ayuu kala ilaalinayo ogaadeen iyo hawiye historiga dib ugu laabta historiga dib ugu laabta sacad waa ogaadeen sababta loo dhahayo ya ama loo leeyahay sacad waa wicil sababta loo dhahayo ogaadeen iyo dhulbahanta iyo dadkaas waa dad oo ka go'an tahay soomaali oo hal ah soomaali inay xoreeyaan soomaali inay nabad ka dhigaan marka laakiin cidda majarteena lugooye soomaali kula jiraan lugooyadaasna anigaa intaa idinka difaaci kara idinka difaacayo laakiin dadkiina la leynaayo abgaalow abgaalow anaa ii jeeddaa cadow aada habargiri ahayn ma lihid dadkaagii afgooy ii balcadaa lagu leynayaa afgooyi balcad xasan sheekh iyo sheekh shariif kursiga u socdaan xasan sheekh iyo sheekh shariif kursiga u socdaan ma garat annaga kursi idinkuma haysano kursi uma socono dhallinyaradaasa lii badbaadiyo dhallinyarada ciidamada laga keenay iraaq qatar iyo turki oo habeen walba shabaab intay iska soo dhigaan xerooyinka abgaalka iyo ciidamada mursadaha ku jiro iyo ku weeraraayo daynila iyo afgooyi iyo habargeerta ku weeraraayo hal iska xaaqo waxaan leeyahay walaalaha u dhashay beesha Puntland afartan jirada annaga dagaal hadday noqoto awowyaashiina wadiinaysaan waa isnaqaanaa haddaan liman iyo guul sheeganaysaanna anaa idin ogol waa naga qatarsan tihiin waa naga liban fiican tihiin laakiin adinkana xuduudda idiin sameyna soo dhaafahe xuduudda idiin sameyna xuduudda soo dhaafa xuduudda soo dhaafa xuduudda haddaad soo dhaaftaan waxa waaye
قوشة أشيغن جرتين حتى إنا نقومستان ديارة أوناهي مركا وحان لايا هاي قلمدوك وعيش لو وعيش لأ minority وعيش لأ 0.5 وحان أقول لايا وعيش لأ مانتي قيلة دانتي وحا كسوا بيري مرسلة كسوا بيري قيلة دانتي وعيش لأ مانتي مرسلة كسوا بيري قدوميها وعيش لأ وعايا قف مهمة السلام عليكم لايفا تهي وحان لصعدة وعيش لأ إنا كيهين قلمدوك بونتي فايف لو مؤيان قف أتاقن حقو ذا مجرو قبيل كلابات أقول لك وين أما قبيل كوات إنا يهين على قيابة قلمدوك مركا أو عيش لأ حقو ذا يا أمغن وعيش لأ حقو كاذين يا أيو راكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى إنتي بيسني سلطاوني سوف إن هرتا ديرون تلاشي وكلمدوك إن وحا أغو بادن وابر قدر إيو عيش لأ إن دان تنلبات وابر قدر هدي مدحوين قاتن عنا وقدون بارغان وتاقن هاي دور جرأي اللي شكود دي إن أنا غنى لقدر ورالي إن هابر قدر مادام عاني راب ودن هاي عدن مير ودد دقنو وحا كلو كوشي هيا إن أي ميشا مطلق كجيرو أما دفقال لغو هايو أما مطلق هاي تنتو إي كجير تضاد لإسكو ديرايو داد مرح أه ومدحوين ودن غكا أه أما رجل وزارة كاه إن أي قاتان مدحوين كوحيقين أما قدوم باربانة تاس نسور تقال ماهن لكن كينا إيو دومر كينا إنتانو نتاقنا إنا نحق نهلو وأنا أتاقنا ديار بان أون هاي واحد لشيغي إيو حموسق لشيغي أنا مجرد وحفايت لي رادنا وعيس لما هو أتوي وح وعيس لفايت لغوت المامو وقالتي محاكا وقود من الدمجين لايك وحان كوي دين لها أوليتنا قمي دياشي صوحولي لها قل مدوك حليبان ندا وحال يري نما أفعان وحال لكين صدي عيال كحافظة لغا كينا مرفشدي يوروب إيو يو إس إيو كيني إيو أغاندا لغا كينا عيال كحافظة مركا أذيغا إلا هدى حقا دي قف أتاقن أو أدودا يو ولمانا أركن نين نمتلو ودياس براء أما دان يرب بار لغا سوقاتي وأنغا وعيس لا داهم نمتلي كرنو وي واحد عكرا أما جيرم ماها ولالكي تقن كينا وان لحريرات ونفور أول سوان استور هينا وان أقن هاي ديارنا وحان أقن هاي إنان حضن تينا قادنو شاليتو أنغا مركان مدحوينها أهين walaalahay ixtiraam iyo sharaf bay u lahayd in aan anaga markaan madaxweynaha aan federaalka aan ahayn in wixii alaalo wixii walaalaha kale aan haysan federaalka in muxuu ay toosnaa kala qaataan maanta laakiin mid dacaysa ma aha dhaqankeenu waa diyaar 130kii ergo ee xildhibaanada soo xulayaan diyaar yihiin wax ka mid jiraan waaye iyo wax meelaha lagu wado walaalkay waxaan u sheegayaa bahda weesha wacaysle in aan garab taagan ha walaalaheen habar gudir ma garatay habar gudir ayda iskarab taagneen marka adiga taada ka soo bax adiga taada anaga waxaan aaminsanahay waxay tahay inay horta first walaalaheen ay midoobaan koox haday walaalaheen midoobaan xubinteen waa raad ta karnaa habar gudir waxaan jecelnaa inay israacdo afarta habar gudir yaadirkood dudubla ah qofta kale oo ku xigtana waa anaga horta midaynta koowaad waxay noqonaysaa hor inta walaalaheen ay midoobayaan diyaarna waxaan u nahay in on heshiiskooda xataa aan ka qayb galeynaa in aan si ay ku heshii lahayn ama isugu soo dhaweyn lahayn aan diyaar u noqono tan labaad markii taa waxa ka dambeeyana waxay tahay in aan u taagana xubinteena in biibita laga soo keeno in diyaasbara ama quru ah uusan matalin xubnaheena dhaqankeena ay diyaar yihiin taasna aniga aan ku hayo waxaana diyaar u nahay in aan xubinteena iyo xaqa aan ku lahayn galmudug aan kasoo jeesano majority anaga deegaankeenu waa galmudug galmudugna waa muqadas inay taagnaataa kamana qaadanayna in shidaal iyo laga doonto muxuu ahaayto dhulalkeena iyo wadamadeena waxaan kaloo kuu sheegayaa qaska waxa nagu waday waa inay naga daayaan because haddii aysan wax u tarayn iyosan wax u dhimin aan leenaha ma garatay way looga weecanayaa ninka shidaalka u socdo ninka qadar u wado in uu shidaalkaas ay qotaan ninka la wato waa qeyre waa ognahay soraani waddada kaaga dhawaajiye wax kale maaha waxa dhulka galmudug loogu ordaayo waa ceelasha badnaan meelaha laga sheegay inay tahay dhulka wacaysa dhulka habar gudir ma garatay
وحا قدر العقد لو قاداي كان بين لو ما غلاي وحا ربا ان دقن كان لو كلا دلي اودياشينا وح ولب وان لا سكنا كركاسان كلا سكنا وان اوغناه لاك وا مالنت لا اسكو بابعاي حداي دولكي لشيدال اني كقودان اسكو ديان لعقنا كيهلمينو dadan laga tan ma naqaan anaga dhaqankeena uu isku duwan yahay dadana matelin anaga sida baadii oo kala waceysna ma mateli karo dhaqankeena waa diyaar wuuna joogaa nin laga keenay diyaas bara oo qurba laga keenay iyo nin dibita fadhiyo la keeno dhalinyaraan anaga nama matelo dhaqankeena la yaqaanay sheeshada soo xulay xilibaanadeena waa diyaar waana muqaddas in sidaalkeena ma yeel la qaato waxaana diyaar u nahay in Ilaahay guusha nu haleeshiyo haqana aan u dirno diyaarna waxaan kuulahay laga bilaabo saacan anigoo dumar ah in aan kaala shaqeeyo in ee lugaheedu ku istaagto galmudug una taaganahay in dalkayga uu inowdoogo haqna aanu leeyahay walaalkay ay wa ku salaamaya walaashay anaga waxaan u baahanahay ma ahan oday dhaqameed uma baahrin waxaan u baahanahay dhul samareeb inaan qabsano marka dhul samareeb inaan qabsano ciidamadii diyaar waaye kaliya waxaan idin ka rabnaa dagaalo bas nimankaas waa isqaanaan ayaga ha xariiraan ha iswacaan waxba aniga lacag yaa lay soo dirin lacag yaa lay soo marin korkaas marsiista arrinkan aad leedihiin hawiye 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 qeyre waxba yuudan qeyre waxba yuusan oor kacsi idin sameenin hawiye ninka hoos u dhigay ninka xamar ee u xiran tahay ninka jididka ee u xiran tahay waa qeyre aamin am iska dhaaf ninka dhibaatada idin ku haya waa qeyre haddu hawiye kale jecel yahay mar hore ayaad arki lahaydeen 20 ama 30 safiir ah oo mursada ah hal nin oo safiir mursada ka ah sababta looga dhigay safiirna waa xabsigu ka soo baxay dartiis waaye mar rab inaan ku dheeraado ogaan dhuf fadhiya waa is og yahay xabsigu ka soo baxay waa lagu qancinaya safiirnimada Uganda marka isaga xagga hayga haro haduu maanta mursade wax u qaban laha waxbay ahaan lahayd muxuu u qabtaa lacagta gobolka Banaadir 800 iyo konton dhalinyaro ah oo mursada ah ayuu mushaar ahaan u siiyaa shaqaale ahaan u siiyaa bas si uu iskaga qanciyo iskaga sii jeediyo laakiin safiiradii aawe maya iska dhaaf anaga ma dhahayno abgaali habargeeri hawiyaha kale ma dhahayno mursada kaliya muxuu qabtay waxba marka ninka hawiyenimo ay ugu soo gambanaayo oo cod iga rabo waa kuma hadder waxaad arkaysaan jeeso iyo qadiije iyo dad waxa arkay dhahay geesi way halyeey way waxay sheegeen jawhar lama mari karo wariyada siyaasada barta daqamaatiine sawirada aasaar saarnaysaano iska dhigaysaan dad aqoon leh ama dad taageero geemka barta siyaasada barta dadkan dhexdooda ka tafan tahay farmaajo wuxuu rabaa one man one vote machine laga keenay turki machine turki laga keenay oo ku qoran farmaajo marka qeyre ku qortid dhinaca kale wuxuu soo tufaaya farmaajo qeyrana wuxuu ku leeyahay mashiinkan ima anfacaayo mashiinkan marabo mashiinkan marabo mashiinkan ima anfacaayo mashiinkan ima anfacaayo mashiinkan marabo ayuu ku leeyahay qeyre wuxuu ku yiri aniga musharax madaxweyne ahay qeyre waa is siiyay inuu madaxweyne yahay بقول لي كنتني افرح لبان ايو فهد ياسين سو ايبيي فهد ياسين بقول لي كنتني افرح لبان ايبسدي مركا waxaan leeyahay dadka u kala oolaynaayo farmaajo iyo qeyra haweenimo ku taageeray meesha haweenimo ma taalo dalkan boob iyo dhac iyo dil ku socdo caruurtaadi xalana la geeynaa kaliya laga baxaa meedkooda xataa lama helaayo dibadaha loo dhoofinaya qofkii ka hortagi lahaa difaaci lahaa xilibanadaada xataa maahan haweedaarada xataa maahan xilibanadaada mushaare ku qaataan xilibanadaada mushaare ku qaataan caruurta la dhoofinay kaliyaha ee beerka laga baxayo dhaawacyada isbitaal Madiina la geeyo way uu soo u bogsan qofkii dhaawacno way u dhinta dhaawaci laga isbitaal Madiina way u dhinta lacagta isbitaal Madiina yaa dhiibo ICRC iyo xalana dhiiban dawladda Soomaaliya ma dhiibto ninkii dhaawaco la geeyo waa lama shira galadiisi beerkiisana wuxuu yaala xalana uu yaala away gormeedu kugu dambeysay gaalo aduweynaha dhahayso kaliyo free ah rabnaa beer free ah rabnaa gormeedu kugu dambeysay taribiyasha Liibiya ayaa laga qaataa 100 qofood markay dhoofiyaan 3 qofood kaliidi iberka laga baxaa Yurubiyaana imaadaan shirkada imaadaan taqaatiir Masriya joogto waa laga baxaa magaalada Muqdisho sidoo kale isku laabto
isku laabta barbagaandada iyo baanta iyo dadka oo kufaarnimada lacagaha lagu siiyo dadka isku dirana ka waan tooba macalin lugeeya hadduu soomaali yahay xaq uu ka hadli lahaa laakiin hadduu uu nin caafimaad qaba yahayna 1 hour uu hadli lahaa 4 saacadood online nin ah dadka yahaw jawaabin ay ku leeyihiin qasab in loo jawaabo because barbagaandada uu dadka dhaadhicinayo waa in la si qabtaa duqbilow imise jeeraan ka hadlo oon ku dhahay ogaadeen ninkii seedka dhabarka ka toogtay duqbilow awowgiisu ahaa maqdal daahir ninkii dhabar ka toogtay duqbilow awowgiisu ahaa axmed madoobe ninkii dhabar ka toogtay duqbilow awowgiisu ahaa waa dad oromo ah oo soomaali nala ah maantay muxuu yiri aniga waa ka tooba keenay tolkaygan ku biiray waa kaas hadiiba ku aaminayaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu